السلام عليكم ورحمه الله وبركاته عويسين وناغسن دمان صاحب بدا قاليقا هايو ميلك سو ادنغا داوانا سان عالم كو ادل ومركالي برامج كين يحي ديغا هدوغا براتين تلفشن قرنك سوماليات انو ذي كغسو تبيا حارونتي سدحي مغالادة تل لندن وحا مرتيقوا فنانا دا عانكا آمنا عبدالله عمر آمنا دول آمنا وكسو دوو تيفيق قرنك سوماليات برامج كي سحي ديغا TV gana waraysi ugu horeeyay caawa aan u soo daayo oo aan safarista weeye en fankayga hadan kaaga waramo fanka anigu hadda ma soo gelin anigu ciyaalnimada ku soo bilaabay carruurnimada gartay aan ku soo bilaabay waxa aha ubaxa ubaxa kaanka gartay ubaxa degmada xamarshishab ayaad ku soo biirtay en ayaan aha macalinkeenana wuxuu aha sandheere tin ay jirka markaan aha oo iskuulka dugsiga sare tartamadii iskuulkan soo galay en fan waxa jiray markaa la sheegi jiray oo ardayda dugsiga sare anoo markaa ka socda dugsiga sare ee raaga ugaas gartay walaashay aniga iga weyn oo maanta fanaanad weyn oo aniga iga weyna oo joogta en Muqdisho magaalada Muqdisho Leila Abdullahi Umar gartay oo salaamayna waa barina ah gartay walaashay waa salaamaya kala salaamaya kan ka salaamaya wiilba aadna u jecelahay walaashay iga weyno ifka aan ugu jecelahay weey gartay anay walaashay la iska horkeenay ayo dugsi sare kale sheekh xasan barsan oo tartamayse anay raagoos haye walaashay waxay taagantahay walaashay iga yar aniga ma rabo inaan niyad jibiyo haye hadaan ka badiyo ha ya walaashay ana ina iga badsan jecelaan la anoo halay walaashay iga weyn ma rabo inaan la tartamo labadiin oo isku gabantiin labadeena marka labadeena dugsiyadii na kala watay haye ayaa waxay noqdeen ayada xooga dalka wata haye horseed horseed haye ana waxay wata waxbarashada iftiin oo caata gartay tartamada ayaa la bilaabay gartay wiisho tartamada marka la bilaabay 4-5 uga qaadnay idin kibabeed ma taqaanaa marka ciyaareynay ha ya inta waxa la saaranaya alaab yar oo dhil yar haye dishas ma dhacayso ciyaal waa bari meesha kabeebeed yaa u tilmaami kara maya sidee taa ugu ciyaari baa waxaan ka xumahay caawa inaad fadhiga aan kugu helay oo hadday isagaaleed caawa shakadii bedelmi lahayd waa ka raali gelinaynaa way dhacdaa habeenkaas wixii ka dambeeyey maadaama aad tartankii dugsiga sare aniga meeshaan ku xiray dugsiyada sare mal kala badiyey ani ma soo kacaamay waa aroos baan galay gartay waa xarooday waxaan ogsoonahay in aad ahayd marwadii u dhexaysay fanaanka weyn caanka ah maxamed axmed kulo marka asagaaba ay xaristaan kule maxaa kugu dhacay heesihii waqtigaas xaliima khaliif magool waqtigaas aad qaadi jirtay maxaa ka mid ah hadaan caawa dadweynaha xasuusino waxaa ka mid ahaa haye وحاي قرية عوشبا أبادك أبادك وعربية إيسا عدوغا أوغا قوشاي بارارارارار العليوغا فيتكي عونكا aanka uga jabtiray aan ugu horeyntii inaan bal heesta ugu horeysa caawo oo aan jecelnahay dadweynaha inaan u soo xulno caawo maxaad isleedahay mise anaa caawo dooqa iyo heesaha anaa ka mas-uula maya heesayga horta hees baa madaxa uga taagan haye waa heestii ugu horeysay ee aniga aan soo saaro ee kilibkeeda bulshadu daawato waa dhol dhol sababay inuu fankaaga dib u dhac uu ku dhaco waa sax waa su'aal fiican haye aniga oo ku noolaa exfere oo ah rugti fanaaniinta hollywoodka soomaaliya yes hollywoodka rugtiisa aanu ku noolaa gartay fanaan weyna ii qabay gartay waxaa jirtay aniga markay aan kulc isguursanay markiiba caruur dhalid iyo
جامعات كلام مشي جامعات كلام كفر متاعي حتى اسكول كي سكنتري او غبحي جامعات ما قال لي جامعات كلام يفرنت جامعات اس والله هي انا صلاه بك على اسم ها كوغو دلي يا كوغو دلي يا كوغو عن قبت انا وحا عن قبت انيغا يو كي فنك ان كبلاباي ان عبد الحكيم جدي فرعي بلدوقي حدان دب aan ma arato u xul heesaha aad leedahay maadaama ay farabadiin ayaa waxaan soo doortay signalo hees la yiraahdo kulli seegaaga magaciisa noogba dhawaajin maayo wa ka dhawaajinaya mahdi abdullahi ما هذا داركم قاعدين ما شاء الله إن رنتي إن صور بدن بان أركي إن نن أهدي أهدو دار با با ما ويهاي هذا كان هدي آمنوا دار أنت أتكته وان قرن كرنا بل دتك والحيس ليهين وابل سكوت دون تبا بل أرن كاسي كور المركز جت سعتان دار ك أنت سكوت جتان هذا مكلك فتمو إن هدو داري هي هذا كان مر بدقو الله وقف سكانه فلكر نانسي قاعدك مسيشن كأذك من ذكو ما ذي كرو لين أنا مسيشن أهين وحوم ما تومي كرو معناه محاصل هذا هاي من أول بس كذا هين هس ما قاعد كرو بالشدة ما جالسين كرو بل هس ده حد أصل هذا هاي داود ياشا عوا هنال داودان ولي ما أنا كمسؤول دقائق ما دام أنا جا حلو استيل أدم كدل بنايا بحاجة يسد نقلا يدو لسيه يدو لسيه أذكى aan barnaamijkan oo kala kulmi doono dhamaanteen anagoo isku duuban waxaan leenahay Soomaaliya iyo nabad